كل ما هنا يصير قفل فور يا دقات. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي وما الله الله ما الله إلهي والملك سو ما عندنا قينا إنه فدي يي إنه دور شدي إنه قبسون تو عدي أنت سعته تدوبدي يبركي تدوبدي أنت كقولي تدوبدي صباح نمو أيه بلابن تي واحد كبلابن تي ودن كوردن من باري قلبت كونفور وغوي كون يلح بقول يلا بيا فرتن كقوود إيه وتن كقوود يا هاي وبلابن تي كوب يلا تنك دك مدورشو لح ده قبل دورشو سوى ناكسن بيو سعوتا هذا وحنو كسو بحناي هالكي محايدة كوميونيكيشن كا اسكارسين تا برتي اسكارسين تا نو كسو بحناي شاقادي آد ياد بيو سعوتا والا بيو طوان كي دهور نمو وحانين مريان ميل آد ياد وناكسن او آن وح لوغا بقلا چرين وح حق امنيغا هذا نو كهذا اللو حق امنيغو ميل كستاوان نبات meel kasta nabad baan ugu tagnay nabad baan ay ku socotaa todobaadii laga bilaabo 5 saacadood ay ino socotay ilaa 12kii hadda aanu taaganahay waa nabad arigi waa nabad wax dhibaato ino yimi dibadii ma jiro waxaanu leenahay ku codeeyay nabadgelyo ku codeeyay amni ku codeeyay safaf kood is ixtiraamtaan ku codeeyay dulqaad isu dulqaata wax yar baa inuu halay wax yar baa inuu haray oo aan badnayn 6 saacadood baa inuu haray iyo wax aan ka sii badnayn ba waxaan idin leenahay walaalayaal muwaadiniinta Soomaaliland cod bixiyaasha waad u soo maxayday halkan aad ku soo gaadheen waxaad ka soo qayb gasheen diiwaan gelintii waxaad ka soo qayb gasheen kaar qaybintii kaararkii waad haysataan hadda waxaad ka marka tacabkii badnaaye aad gasheen tacabkii yaanu idinka khasaarin qof kasto waa safka soo gal kii aan saaka iman hadda ha soo galo waxaan doonaynaa qof kasta oo kaar haysta oo cod bixiyay inuu codeeyo oo uu ka faa'iideysto fursada qaaliga uu maanta haysto qof maalin taariikhiya taariikhda Soomaaliland ku sundanaan doonta inay tahay wax dhif iyo naadir ah Afrika iyo dowladaha saddexaadba inay u dhacdo doorasho sidan oo kale ah sidan Soomaaliland doorashada u qabsatay ee ay dadkoodani kama haystaan waa dhif iyo naadir adduunka waan duceynaynaa anagu waxaanu ku duceynaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo inuu ugu dhameeyo nabadgelyo inuu ugu bilaabay nabadgelyo kulli inuu ugu dhammaan doonta insha Allah biidmillaahi kariim Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad sidaa ku wadaan oo aad kama isqabsataan oo ciidanka amniga ama ciidanka qaran ee kala duwan ee idi hagaya ee nidaamka ilaalinaya aad ixtiraamtaan fadlan ixtiraama ciidanka nidaamkay hagayaan waynin safka idin wanaajinayaan si aad dhaqso uga baxdaan oo aad u gudataan dastuurka xaqa dastuuriga ah ee aad leedahay inaad wax doorato iyo lagu doortaba waa hadda ku soo martay ka faa'iideyso ma dhow intaad oran lahayd wallaahi madaxweynahaas hadda fuulay ama meesha yimi anigu haddaan kaarka haysan lahaa ama haddaan codayn lahaa waxaan u codayn lahaa hewelka kale iminka ka faa'iideyso u codee madaxweynaha mustaqbalka 5 sanadood ee Soomaaliland soo socda xukumi doona oo aad ku kalsoon tahay waanan idin mahadnaqaynaa saxaafadda iyo dadweynaha iyo codbixiyaasha iyo saddexda xisbi qaran iyo saddexda lixda murashax aad baan ugu mahadnaqaynaa si ay noogu dulqaateen si ay nala shaqeeyaan mahad baan u wada jeedinaynaa qarankana guud ahaan waxaanu idinka gaarsiinaynaa oo anigoo ka wakiila komishanaradii qaranka oo hawl qaran ku maqan waxaan idin leeyahay waanu idin mahadnaqaynaa waanaanu idin salaamaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.